wararkan ka helayna dalka Kenya ayaa sheegaya in dowladda Kenya ay malaayiin doolarka Maraykanka ay ku bixisay kiiskii dacwadeed ee u dhexeeyay dowladda Soomaaliya iyo Kenya ee la xidhiidhay muranka badda ee ay isku haysteen labadaasi dal. Kenya ayaa malaayiin doolar ku bixisay muranka badda ee Soomaaliya kala dhexeeya. Xilli kiiska muranka badda ee Soomaaliya iyo Kenya uu marayo meel xasaasiya ayaa waxaa soo baxaya qiimeyn lagu sameynayo dhaqaalaha ku baxaya dacwadaasi. Qareennada labada dhinac u doodaya ayaa la sheegayaa in ay yihiin kuwa hela faa'iidada ugu badan ee dhaqaale. Sida uu qoray wargeyska Business Daily ee kasoo baxa dalkaasi Kenya, dowladda Kenya ayaa lacago malaayiin doolar ah ku bixisay kiiska muranka xuduudda dhanka badda ee Soomaaliya iyo Kenya. Wasaaradda Maaliyadda ee dalka Kenya ayaa sida uu wargeysku kasoo xigtay, waxaa qareennada kiiskan u doodaya ay ku bixisay lacag dhan 300 milyan oo shilinka Kenyaanka, taasi oo u dhiganta 30 milyan oo doolarka Maraykanka. Sida ku cad qiyaasta miisaaniyadda sanadkan, dowladda Kenya ayaa kordhinaysa lacagaha dhanka sharciga oo imika ah 1.7 bilyan oo shilinka Kenyaanka ah, waxaana sanadkan la gaarsiinayaa 2 bilyan oo shilinka Kenyaanka ah oo u dhiganta 20 milyan oo dollar. Maxkamadda caalamiga ah ee ICJ ee fadhigeedu uu yahay Hege ayaa qaadaysa dacwadda dhanka badda ah oo ay dowladda Soomaaliya u gudbisay 2014 kadib markii ay ku guuldareysteen wada xaajood labada dhinac u dhexeeyay. Waxaa la kordhiyey lacagaha dhanka sharciga ee lagu difaacayo calaamadeynta xuduudda u dhexaysa Soomaaliya iyo Kenya. Waxaa sidaasi lagu sheegay qiyaas miisaaniyadeed oo toddobaadkii aanu soo dhaafnay loo gudbiyey baarlamaanka dalkaasi Kenya. Xukuumadda Nairobi ayaa muddo dheer ku adkaysanaysay in go'aanka xuduudda lagu salaynayo tii la jaangooyey xilligii gumaystaha ee dhanka bari, balse Soomaaliya ayaa dhankeeda sheegtay in xadka lagu salaynayo dhanka koonfur bari iyada oo la eegayo xuduudda dhanka dhulka uu yahay. Kiisaska muranada ee la geeyay maxkamadda caalamiga ah ee loo yaqaano ICJ ayaa go'aanka gaaristooda waxay qaadataa muddo sannado ah. Muranka dhanka badda ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya ayaa saameyn ku yeeshay baaritaanada dhanka shidaalka iyo gaaska ee laga sameeyey goobaha badda ee lagu muransan yahay. Bishii Febraayo, Kenya ayaa dib ugu yeertay safiirkii ka fadhiyay Muqdisho kadib markii sida la sheegay ay dowladda Soomaaliya xaraashtay qaar ka mid ah buqcadihii lagu muransanaa. Dowladda Kenya ayaa sheegtay in maalmo ka hor shirkii London ay dowladda Soomaaliya u gudbisay walaaceeda ku aadan xaraashkaasi. Muranka labada dal ee Soomaaliya iyo Kenya ayaa cirka galay iyada oo markii uu bilowday khilaafka badda u gaadhay murankaasi meel uusan horey u gaadhin. Ilaa iyo hadda waxaa laga dharsugahayaa go'aanka ay ka gaadho maxkamadda caalamiga ah khilaafka labadaasi dal. Dhanka kale, wargeys lagu magacaabo Warren Rockies ayaa qoray maqaal uu ku eegayo suurtagalnimada in Al-Shabaab lala galo heshiis nabadeed, waxaana uu soo xigtay Justin Hartin oo dhowaan la shaqeynayay howlgalka milatariga ee Maraykanka ee Soomaaliya. Maqaalka wargeyska ayaa mid ka mid ah ciwaanadiisa laga dhigay soo afjaridda dagaalka sokeeya ayaa ka saameyn badan la dagaalanka argagixisada ka dhaqdhaqaaqda gudaha Soomaaliya. Hogaamiyeyaasha waxa ay dagaalka ka dhaxlaan 3 arrimood oo kale ah: in guulkama dambays ah laga gaaro dagaalka, in laga gaaro heshiis nabadeed, ama in dagaalku uu sii socdo. Tan iyo markii uu dhacay weerarkii 11 Sebtembar ee laga geystay Maraykanka, waxaa hoos u dhacay wadahadallada nabadeed si dhagaha looga furaysto ururada lagu tiriyey in ay yihiin argagixiso. Waxaa la sheegaa in Al-Shabaab ay dhaqaale xooggan ka hesho canshuuraha ay ka qaadaan ganacsatada gudaha, waana urur adkaysi badan marka la fiiriyo khasaaraha kasoo gaaray weerarada uu Maraykanku ka wado Soomaaliya. In la soo afjaro dagaalka Soomaaliya waxay ku xiran tahay in heshiis nabadeed lala galo Al-Shabaab, balse weerarada ka dhanka ah Al-Shabaab waxay horseedi karaan khasaaro sida ay u arkaan khubro u dhunduleela arrimaha Soomaaliya. Waxaa suurtagal ah in aan anigu ahay qofkii ugu horreeyey ee soo jeediya in wadahadallo lala yeesho Al-Shabaab, balse daraasaad la sameeyey ayaa muujinaya in taageerada ku saabsan arrintaasi ay xitaa ka dhex jirto shacabka Soomaaliyeed. Waxaana fikradahaas looga hadlay kulamo siyaasadeed oo ka dhacay Muqdisho oo ay ka qayb galeen aqoonyahanno, ayuu yidhi Jocelyn Hartin oo ah ninka u wargeysku kasoo xigtay.
arrintan aan lagu soo hadal qaadin kulanka waxay ahayd qaabkii loo mari lahaa wadahadallada al-shabaab lala yeelanayo. Inkasta oo ay al-shabaab dhibaato kala kulantay saraakiil sarsare iyo la dagaalamayaal ka goostay, haddana kooxdu si furan uma ogola in ay wada xaajood gasho, waxaana laga yaabaa in ay gebi ahaanba ku gacan sayraan isku dayada noocaasi ah ee wadahadalka ku saabsan. Hase ahaatee, sii joogitaanka ciidamada AMISOM iyo cadaadiska milatariga Maraykanka ee sii xoogaysanaya ayaa bedeli kara fikirka Al-Shabaab ee ku aadan in miiska wadaxaajoodka la isugu yimaado. Al-Shabaab weligood looguma yaboohin in haddii ay dagaalka soo afjaraan jagooyin laga siin doono dowladda, waxay kooxdu wajahaysaa xaalado adag iyada oo laga dilay hogaamiyeyaal sarsare oo lafdhabar u ahaa. Weliba waxaa macquul ah in ay soo dhoweynayaan natiijo noocaasi ah haddii la hordhigo. Dowladda Soomaaliya iyo ururada bulshada rayidka ah ayaa laga doonayaa in ay go'aan ka gaaraan sidii wadaxaajood loola geli lahaa ururka Al-Shabaab si loo soo afjaro dhibaatooyinka dagaalada sokeeye ee ay ka geysteen gudaha Soomaaliya. In la joojiyo dagaalada Soomaaliya waxaa loo baahan yahay in la gaaro heshiisyo nabadeed si Shabaab kaalin weyn oo mustaqbalka looga siiyo dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa sannadkii lasoo dhaafay xabsiga dhigtay afhayeenkii hore ee xarakada Al-Shabaab Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur xilli uu ka mid ahaa musharaxiintii ka qaybgalaysay doorashadii maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Xiritaankii Robow kadib waxaa hadda meesha ka baxday kalsoonida ay ku qabi karaan saraakiil sarsare oo ka tirsan Al-Shabaab, kuwaasi oo doonayay in ay usoo goostaan dhinaca dowladda. Balse markii xadhigga Mukhtaar Robow uu soo baxay, ayaa waxaa isbeddel ku imaaday saraakiil sarsare oo rabay in ay isu soo dhiibaan dowladda Soomaaliya iyaga oo ka cabsi qaba in la xidho ama wax kale loo geysto. Waxay arrintani u muuqataa in dowladda Soomaaliya ay muujisay in hogaamiyeyaashii horey uga tirsanaa Al-Shabaab aanan loo ogolayn in ay ka qayb qaataan siyaasadda dalka. Dowladda waxaa la gudboon in ay sii dayso Robow si isla markaasna loo ogaado in uu dhexgalo bulshadiisa, ayaa lagu sheegay maqaalka. Maqaalka ayaa waxaa lagu sheegayaa in isu soo dhowaanshaha iyo dadka in la aamino ay qayb ka qaadan karto kalsoonida iyo dib u heshiisiinta laga sameynayo gudaha Soomaaliya. Dhanka kale, gabadh yar oo da'deedu lagu sheegay in ay tahay 11 jir ayaa isku dayday in ay laaluushto ra'iisul wasaaraha dalka New Zealand. Ra'iisul wasaaraha dalkaasi New Zealand Jacinda Ardern ayaa diiday laaluush ay gabadh yar oo ay da'deedu tahay 11 jir usoo bandhigtay, kaasi oo ay ku dalbanayso in ay hirgeliso xarun lagu baaro masaska duula ee loo yaqaano Dargon. Gabadhan oo magaceeda lagu soo gaabiyey oo keliya Victoria ayaa waxay doonaysay in la siiyo fursad ay ku tababarato maska duula, maadaama oo ay sheegtay in ay leedahay aqoon ku filan maskaasi. Warqadan ay usoo dirtay xukuumadda Jacinda ayaa ilmaha yar waxa ay soo raacisay $5 oo lacagta New Zealand ah, lacagtaasi oo lagu tilmaamay in ay tahay laaluusha ay doonaysay in ay siiso Jacinda Ardern. Ra'iisul wasaare Jacinda Ardern oo u jawaabtay gabadhaasi yar ayaa sheegtay in ay xukuumaddeeda waqti xaadirkan aysan wadin howlo la xiriira maska duula ee Dargon. Inkasta oo aan la garanaynin waxa gabadhan yar ku qaaday in ay arrinkaasi ku fikirto, ayaa haddana waxaa muuqata in ay aad u doonayso maska duula, walow aanan la garanayn sida ay u tababari karto masaska duula oo laga yaabay in ay khatar ku yihiin carruurta iyo dadka aan aqoonta u lahayn. Isdhaafsiga fariimaha ayaa waxaa marka hore ay isu mariyeen bogga Forum Reading. Ra'iisul wasaaraha oo ay BBC-du la xidhiidhay ayaa sheegtay in ay u jawaabtay gabadhaasi yar 30 bisha si ay ugala hadasho baahideeda ah in maskaasi la siiyo. Sidoo kale bishii Maarso ayay ahayd markii qof ka mid ah dadka isticmaala barta Twitterka uu warqad usoo qoray Mrs. Ardern, waxaana jirtay in ay dad badan oo fariimo usoo diray ay usoo jawaabtay. Waxaana dareemay in fariintan aan ka jawaabayay in ay soo qortay gabadh yar oo naxariis badan, sidaasi darteed waxaan jeclaystay inaan annan naxariis muujiyo. Marka aad doonayso in lagu dhiirigeliyo si aad naxariistaada aad u sii wadato intaad nooshahay, ayaa ah in aad dadka naxariis u muujiso, kuwa naxariista badan iyo kuwa kaleba. Wararka aan ka helayna dalka Kenya ayaa sheegaya in dowladda Kenya ay malaayiin dollarka Maraykanka ay ku bixisay kiiskii dacwadeed ee u dhexeeyay dowladda Soomaaliya iyo Kenya ee la xidhiidhay muranka badda ee ay isku haysteen labadaasi dal. Kenya ayaa malaayiin dollar ku bixisay muranka badda ee Soomaaliya kala dhexeeya. Xilli kiiska muranka badda ee Soomaaliya iyo Kenya uu marayo meel xasaasiya, ayaa waxaa soo baxaya qiimeyn lagu sameynayo dhaqaalaha ku baxaya dacwadaasi.
qareennada labada dhinac udooda ayaa la sheegayaa in ay yihiin kuwa hela faa'iidada ugu badan ee dhaqaale, sida uu qoray wargeyska Business Daily ee kasoo baxa dalkaasi Kenya. Dowladda Kenya ayaa lacago malaayiin dollar ah ku bixisay kiiska muranka xuduudda dhanka badda ee Soomaaliya iyo Kenya. Wasaaradda Maaliyadda ee dalka Kenya ayaa, sida uu wargeysku kasoo xigtay, waxaa qareennada kiiskan u doodaya ay ku bixisay lacag dhan 300 milyan oo shilinka Kenyaanka, taasi oo u dhiganta 30 milyan oo dollarka Maraykanka. Sida ku cad qiyaasta miisaaniyadda sanadkan, dowladda Kenya ayaa kordhinaysa lacagaha dhanka sharciga oo imika ah 1.7 bilyan oo shilinka Kenyaanka ah, waxaana sanadkan la gaarsiinayaa 2 bilyan oo shilinka Kenyaanka ah oo u dhiganta 20 milyan oo dollar. Maxkamadda caalamiga ah ee ICJ ee fadhigeedu uu yahay Hege ayaa qaadaysa dacwada dhanka badda ah oo ay dowladda Soomaaliya u gudbisay 2014 kadib markii ay ku guuldareysteen wada xaajood labada dhinac u dhexeeyay. Waxaa la kordhiyey lacagaha dhanka sharciga ee lagu difaacayo calaamadeynta xuduudda u dhexaysa Soomaaliya iyo Kenya. Waxaa sidaasi lagu sheegay qiyaas miisaaniyadeed oo toddobaadkii aanu soo dhaafnay loo gudbiyey baarlamaanka dalkaasi Kenya. Xukuumadda Nairobi ayaa muddo dheer ku adkaysanaysay in go'aanka xuduudda lagu salaynayo tii la jaangooyey xilligii gumaystaha ee dhanka bari, balse Soomaaliya ayaa dhankeeda sheegtay in xadka lagu salaynayo dhanka koonfur bari iyada oo la eegayo xuduudda dhanka dhulka uu yahay. Kiisaska murannada ee la geeyay maxkamadda caalamiga ah ee loo yaqaano ICJ ayaa go'aanka gaaristooda waxay qaadataa muddo sannado ah. Muranka dhanka badda ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya ayaa saameyn ku yeeshay baaritaanada dhanka shidaalka iyo gaaska ee laga sameeyey goobaha badda ee lagu muransan yahay. Bishii Febraayo, Kenya ayaa dib ugu yeertay safiirkii ka fadhiyay Muqdisho kadib markii, sida la sheegay, ay dowladda Soomaaliya xaraashtay qaar ka mid ah buqcadihii lagu muransanaa. Dowladda Kenya ayaa sheegtay in maalmo ka hor shirkii London ay dowladda Soomaaliya u gudbisay walaaceeda ku aadan xaraashkaasi. Muranka labada dal ee Soomaaliya iyo Kenya ayaa cirka galay iyada oo markii uu bilowday khilaafka badda u gaadhay murankaasi meel uusan horey u gaadhin. Ilaa iyo hadda waxaa laga dharsugahayaa go'aanka ay ka gaadho maxkamadda caalamiga ah khilaafka labadaasi dal. Dhanka kale, wargeys lagu magacaabo Warren Rockies ayaa qoray maqaal uu ku eegayo suurtagalnimada in Al-Shabaab lala galo heshiis nabadeed, waxaana uu soo xigtay Justin Hartin oo dhowaan la shaqeynayay howlgalka milatariga ee Maraykanka ee Soomaaliya. Maqaalka wargeyska ayaa mid ka mid ah ciwaanadiisa laga dhigay soo afjaridda dagaalka sokeeya ayaa ka saameyn badan la dagaalanka argagixisada ka dhaqdhaqaaqda gudaha Soomaaliya. Hogaamiyeyaasha waxa ay dagaalka ka dhaxlaan 3 arrimood oo kale ah: in guulkama dambays ah laga gaaro dagaalka, in laga gaadho heshiis nabadeed, ama in dagaalku uu sii socdo. Tan iyo markii uu dhacay weerarkii 11 Sebtembar ee laga geystay Maraykanka, waxaa hoos u dhacay wadahadallada nabadeed si dhagaha looga furaysto ururada lagu tiriyey in ay yihiin argagixiso. Waxaa la sheegaa in Al-Shabaab ay dhaqaale xooggan ka hesho canshuuraha ay ka qaadaan ganacsatada gudaha, waana urur adkaysi badan marka la fiiriyo khasaaraha kasoo gaaray weerarada uu Maraykanku ka wado Soomaaliya. In la soo afjaro dagaalka Soomaaliya waxay ku xiran tahay in heshiis nabadeed lala galo Al-Shabaab, balse weerarada ka dhanka ah Al-Shabaab waxay horseedi karaan khasaaro sida ay u arkaan khubro u dhuunduleela arrimaha Soomaaliya. Waxaa suurtagal ah in aan anigu ahay qofkii ugu horreeyey ee soo jeediya in wadahadallo lala yeesho Al-Shabaab, balse daraasaad la sameeyey ayaa muujinaya in taageerada ku saabsan arrintaasi ay xitaa ka dhex jirto shacabka Soomaaliyeed. Waxaana fikradahaas looga hadlay kulamo siyaasadeed oo ka dhacay Muqdisho oo ay ka qayb galeen aqoonyahanno, ayuu yidhi Jonathan Hartin oo ah ninka u wargeysku kasoo xigtay. Arrintan aanan lagu soo hadal qaadin kulanka waxay ahayd qaabkii loo mari lahaa wadahadallada Al-Shabaab lala yeelanayo, inkasta oo ay Al-Shabaab dhibaato kala kulantay saraakiil sare iyo la dagaalamayaal ka goostay. Haddana kooxdu si furan uma ogola in ay wada xaajood gasho, waxaana laga yaabaa in ay gebi ahaanba ku gacan sayraan isku dayada noocaasi ah ee wadahadalka ku saabsan. Hase ahaatee, si joogitaanka ciidamada AMISOM iyo cadaadiska milatariga Maraykanka ee sii xoogaysanaya ayaa bedeli kara fikirka Al-Shabaab ee ku aadan in miiska wadaxaajoodka la isugu yimaado.
al-shabaab weligood looguma yaboohin in haddii ay dagaalka soo afjaraanna jagooyin laga siin doono. Dowladda waxay kooxdu wajahaysaa xaalado adag iyada oo laga dilay hogaamiyeyaal sarsare oo lafdhabar u ahaa. Weliba waxaa macquul ah in ay soo dhoweynayaan natiijo noocaasi ah haddii la hordhigo. Dowladda Soomaaliya iyo ururada bulshada rayidka ah ayaa laga doonayaa in ay go'aan ka gaaraan sidii wadaxaajood loola geli lahaa ururka al-shabaab si loo soo afjaro dhibaatooyinka dagaalada sokeeye ee ay ka geysteen gudaha Soomaaliya. In la joojiyo dagaalada Soomaaliya waxaa loo baahan yahay in la gaaro heshiisyo nabadeed si shabaab kaalin weyn oo mustaqbalka looga siiyo dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa sannadkii lasoo dhaafay xabsiga dhigtay afhayeenkii hore ee xarakada al-shabaab Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur xilli uu ka mid ahaa musharaxiintii ka qaybgalaysay doorashadii maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Xiritaankii Robow waxaa hadda meesha ka baxday kalsoonida ay ku qabi karaan saraakiil sarsare oo ka tirsan al-shabaab, kuwaasi oo doonayay in ay usoo goostaan dhinaca dowladda. Balse markii xadhigga Mukhtaar Robow u soo baxay ayaa waxaa isbeddel ku imaaday saraakiil sarsare oo rabay in ay isu soo dhiibaan dowladda Soomaaliya iyaga oo ka cabsi qaba in la xidho ama wax kale loo geysto. Waxay arrintani u muuqataa in dowladda Soomaaliya ay muujisay in hogaamiyeyaashii horey uga tirsanaa al-shabaab aanan loo ogolayn in ay ka qayb qaataan siyaasadda dalka. Dowladda waxaa la gudboon in ay sii dayso Robow si isla markaasna loo ogaado in uu dhexgalo bulshadiisa, ayaa lagu sheegay maqaalka. Maqaalka ayaa waxaa lagu sheegayaa in isu soo dhowaanshaha iyo dadka in la aamino ay qayb ka qaadan karto kalsoonida iyo dib u heshiisiinta laga sameynayo gudaha Soomaaliya. Dhanka kale, gabar yar oo da'deedu lagu sheegay in ay tahay 11 jir ayaa isku dayday in ay laaluushta ra-iisul wasaaraha dalka New Zealand. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi New Zealand Jacinda Ardern ayaa diiday laaluush ay gabar yar oo ay da'deedu tahay 11 jir u soo bandhigtay, kaasi oo ay ku dalban hayso in ay hirgeliso xarun lagu baaro masaska duula ee loo yaqaano Dargon. Gabadhan oo magaceeda lagu soo gaabiyey oo keliya Victoria ayaa waxay doonaysay in la siiyo fursad ay ku tababarato maska duula, maadaama oo ay sheegtay in ay leedahay aqoon ku filan maskaasi. Warqadan ay usoo dirtay xukuumadda Jacinda ayaa ilmaha yar waxa ay soo raacisay $5 oo lacagta New Zealand ah, lacagtaasi oo lagu tilmaamay in ay tahay laaluusha ay doonaysay in ay siiso Jacinda Ardern. Ra-iisul wasaare Jacinda Ardern oo u jawaabtay gabadhaasi yar ayaa sheegtay in ay xukuumaddeeda waqti xaadirkan aysan wadin howlo la xiriira maska duula ee Dargon. Inkasta oo aan la garanaynin waxa gabadhan yar ku qaaday in ay arrinkaasi ku fikirto, ayaa haddana waxaa muuqata in ay aad u doonayso maska duula, walow aanan la garanayn sida ay u tababari karto masaska duula oo laga yaabay in ay khatar ku yihiin carruurta iyo dadka aan aqoonta u lahayn. Isdhaafsiga fariimaha ayaa waxaa marka hore ay isu mariyeen bogga Forum Reading. Ra-iisul wasaaraha oo ay BBC-du la xidhiidhay ayaa sheegtay in ay u jawaabtay gabadhaasi yar 30 bisha si ay ugala hadasho baahideeda ah in maskaasi la siiyo. Sidoo kale bishii Maarso ayay ahayd markii qof ka mid ah dadka isticmaala barta Twitterka uu warqad usoo qoray Mrs. Ardern, waxaana jirtay in ay dad badan oo fariimo usoo diray ay usoo jawaabtay. Waxaana dareemay in fariintan aan ka jawaabayay in ay soo qortay gabadh yar oo naxariis badan, sidaasi darteed waxaan jeclaystay inaan annan naxariis u muujiyo marka aad doonayso in lagu dhiirigeliyo si aad naxariistaada aad u sii wadato. Intaad nooshahay ayaa ah in aad dadka naxariis u muujiso, kuwa naxariista badan iyo kuwa kaleba.